waxa sharaf weyn noo wada ah inaan maanta u wada joogno maalin kale oo weyn oo sawir fiican ka bixinaysa horumarka dawladnimadeena iyo sida uu meel marka u noqday dhaqanka qorisku dhiibka ee ka tarjumaya biseelka iyo saldhigashada dawladnimadeena uradka ah ama urdanka ah waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa walaalkay sareegaas odwaa yuusuf raage talihii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo sareeyo guuto maxamed tahliil biixi talihii ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed oo waqti adag u soo shaqeeyay qaranka soomaaliyeed hormuudna ka ahaa guulihii waaweynaa ee laga gaaray la dagaalanka argagixisada waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo maalmo wacan oo farxad leh sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeyagaas ibraahim sheemuxudiin cadow iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed sareeyo guuto axmed aadan cali oo helay kalsoonida golaha wasiirada iyo tan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliyeed mudane dhakhtar xasan sheekh maxamuud si ay u hoggaamiyaan talaska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed run ahaantii qofka maanta loo dhiibay hoggaanka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa loo dhiibay libaax labadiisa dhagood waxaana la geliyey imtixaan adag oo ay yar tahay cid ka gudbi karta kuna baasi karta guulaha wax ku oolka ah ee uu gaaray ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ilaalin iyo in horay loo sii wado iyadoo oo lagu talagalayo duruufaha adag ee ku xeeran dowladda federaalk soomaaliyeed arrimaha hortabinta leh ee aan u dardaarmayo hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa ugu muhiimsan maamul wanaag hufnaanta la dagaalanka musuqmaasuqa iyo daahfurnaanta maaliyadeed oo ah dagaalka koowaad ee ay ku jirto dowladnimada soomaaliyeed dagaalka koowaad oo ay ku jirto dowladnimada soomaaliyeed ay hoggaaminayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdibare dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo xureynta deegaanada ku harsan gacanta cadowga argagixisada taabagelinta iyo fursad siinta saraakiisha aqoon-yahanka ah ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo ah go'aan siyaasadeed qaran oo la rabo in si degdeg ah mirihiisa loo helo nidaaminta iyo dib u habeynta saadka iyo taakulada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed tayeynta sirdoonka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kor u qaadista awooddiisa waxaan rajaynayaa in hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu soo kordhin doono horumar weyn oo la mahadin doono haddii ilaahay yidhaahdo ugu dambeyn taliyaasha xilka wareejinaya waxay ahaan doonaan madax maamuuska iyo maqaamka ay mudan yihiin ku sii dhexle ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo guud ahaan bahweynta difaaca qaranka soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantiin aada u mahadsantiin kasoo qaybgalkiina saaxiibadaydii oo aan soo wada shaqaynayna waxaan u rajaynayaa horumar wanaagsan saaxiibada yimidna waxaan u rajaynayaa imtixaanka adag inay ku baasaan ducadana horaa looga dardaarmay duco uu fadhiyo taliyeen dhaqarshe cid kale ma duceyn karto aadaa u mahadsantihiin
سلام الله عليكم ورحمة وبركاته.